ameerka noqon lahayeen ay qashinka ka guraan hagaajiyaan meesha kristan tukaankooga may nadiifiyaan dhe ya marka walaalaha anu id kaleete horta fariin uma dirayba isaga kale uma diray hey yunus musa waxaan leeyahay iyo xarro ma taqaana haddii tashan weydaan si fiican baa in lagu talinayaa oo kayda badiya ruwaayadaha unba kulba cajalada ni soo dib u cajalada badan baa isdaba socdo waa inaan ka tashanno laakiin isagoon itaal ahayn oo maskaxayn oo maskaxduba yunus musa iyo borlabaha iyo ciisaha kale ay u yihiin ma taqaana in weliba uu adagu mirqaamo ma aragta u cajalada noo soo sameeyay ruwaayado madaaliyaasha hobolada waa beri abwaan buu haajiray ninku soo maogeyn abwaan buu haajiray maxaa jaamacan buu hoos fadhin jiray oo adiga ogaa kooxdii maxaa la dhahaa afarta maaris iyo gacan macaaniyo saan buu dhex fadhin jiray majliskiis marka waxa weeyaan annaga ruwaayad nooma soo jiray jir nooguma soo jiray ta kale waxaan ku weydiiyey inaada nacam xalay su-aalaan isweydiiyey afarta sano dowladda ku jira sds tu haysta ma garan hay afarta sano ninan codkiisa la helin ma garan ya sidee loo helay isagoo madaxweyne oo faamigiina meesha u wada dhiibtay codkiisa baabuurkiisu xagga dambe u dhaqaaqay xagga hore u dhaqaaqay sanuunad baa ku daadatay islaanta waa adigii la hadlay waxaad ka tidhi waxaan kalaad ka tidhi waa kii kuu yimiday waa kii ku diiday waa kii kaa kacay waa kii kula hadlay waa adigii u jawaabay bal ka waran dee ruwaadaha caynkaas markaad maqasho waxani wax firikaas la sameeyey horta laba qofiba banaankaysa soo dhigan ma garan hay wax laga shikiya idaacadda bukaacaano way timid waqtigii laga shikinay may bukaacaanugu ma bukaacaanu waxaan leeyahy wixii loo sheego unba iyadu sheegtaa iyadu ma qaldano laakiin waxa weye inaad eer waxa filter baa la gelinaya imika mandela hadaa wax iskaga kaa soo dira ma taqaan oon kuu soo dira laba minister oo sheekaysanay beri haddana mid kale kuu soo diro soo ima odhanaysa waryahaheduma dowladda xakunta dee dad aan itaal bahayn oo waxbaba aan samaysan karayn oo iyada sugaya hadday aragto inay war u raadisay ba isku qasbaysa iyadu oo kolba waxay ku maaweelisay iyo waxay u sheegtay iyo iyadu dembi male iyadu way dadaashay dad badan bay fadhiisisaay oo maaragtay dad badan bay fadhiisisaay oo maaragtay oo sugo ha maya khaas ahaan dembi ma lahin laakiin waxa weye ma taqaanaa ciyaartan waa ciyaartu maraykanka wuxuu yidhaha ma taqaanaa isagoon waddanka la dagaalamin isagoon dagaalkeedii gelin ma arag iyo hawada kasii qariyeyba hay saddex boqol oo kun oo militariyan diyaariyey defentarigii waa kan in kale waa kan ma garan wadnahaaba go-ay ciraaq iyadoo la soo gaarinba marka waxaan ma taqaanaa waxaan ismaaciil waa ciyaarihiis ma garatay wuxuu waxa lasoo iloobay dhiiggii waagii dhaweeda yunis muusa soo dhammaanaya shantii sano ma garan ilan xaaraan buu ka ahaa dhiigga ugu mugda xanuunkii baa damqan bay lahayn xanuunkii baa baabacaya marka iminka waa inuu ku tallaabsado haddana ku sara kaco sida baaskiilka laakiin hadday tii horen la seegtay inaan ka aamusno maahay hadduu tii hore ka aamusay tegis wuxuu doono hadduu basaas yahay iyo hadduu halgamaan yahayba ma garatay ragtolu uu joogaa meesha annagu waxa weeyaan inaan garab istaagno waa runtaada halkaas waa runtaada waanad ku saxan tahay oo xaquuqna uu leeyahay waa qof wadani ah oo annagu wax ma xaqirayno laakiin haddana waa adiga arkaya maalintii dhaweyd nin baa casilay ama waa la eriyey siduu doonaba ha loo dhigo waa adiga arkaya annaga dhexdeenniibaa kolkiiba dhab siisanay oo maaragtay halyey buu ahaa geesi buu ahaa cabdishaar aadan kariin waar halyey hadduu ahaa shalay markuu meesha ku jiray maad halyeynimadiisa sheegta maad ammaanta oy dowladdu ahaa haliyahi maahay hay maalintaa timka yaa lagaaga baahan yahay ha uu ka cuslaaday ha uu ka cuslaaday sikriye alo qof kalaan sikiriya waa uu kaa go-ay ma aqaano wax dhacay balka uu go-ayba lifekii uu ka go-ay asalaamu calaykum waalaykum assalaam waxaa doonayay in yar inaa ka yar hadlo waxaan dhex socda meesha maalmahan dhex socda social media ku soco balaba laba lisweydiiyo haye waxa isweydiiseen nin madaxweyne u ah madaxweyne ah codkiisa dgstink inuu kasoo baxayo dad kasoo baxayo markuu soo baxayana ayaa loo soo dhiibay
قفكو لو سو ديوه سو تروي وايو والله ما قرن يعني بدي اوكي وحا ويجي وحا وحا وا ولوغو تلقى لينا عدكن لطورو هاي ولوغو تلقى لينا عددك لغا عبسيو ولوغو تلقى لينا محل إلا حدا ان لسكو جيديو ولوغو تلقى لما وحبا لوغو جيدا وحا لوغو تلقى لينا لسكو ديرو هاي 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 سيدي دونا بسوق دوكان على قدك محي أديك كولتها هاي مركا ديبو ابتد كوغن دقي ستيد محي كولتها أتكن أرجع أنا واحد دقي ست أتك ولي هاي محلي رهدا فاميجي هي عرور تيدي واند أيو محلي رهدا دا تابتك تابتك كرجن تاي إكزامبل واحد تهاي عرور تيدا أيو فاميجي يفرح كلبح هاي تي سوما هاي نتك كلام فاميجي يا عرورتي هذا فهم دل يوم ها كلام بح هاي وحوت هاي محل رحدا عبسين عبسين مركب فاميجي يورير كي يدا في يوم ها راح كلام بح أنا وحد نتني يدا ومحود تيجي سو محود تيجي سو سومري هذا الكا بل بلدنا تيجي ده يسوم هاي سنحكوس عط هذا الكا هاي كل حكوس عطى واحد وواحد جنرال أخان بعد عبد الله تيسو تيسو نسب تيسو وكجرا جدت كلام فامي جييو رير كي يدا في يوم أنا جو حد دوتيني قطعة هاي وأنا ماني جب حتى وعدان ووقان كيسو مش موقف كيسو لي هويك هاي ووسع جدت كورت بوسع هاي إذا أدوينا كمان دين مدح من عطكي سرسوق هذا ولا صدره وازداس وبروتوكول كله كم تروح فورحمه هاي لكن وواحد والله بطلق عليه و تيسيو معارض كوردم باللودي اللي قال لي هي فرحة كلام بحر فاميلي هاي هذا الجواب جوابتي مت ما واحد بنسكوها السنة وهذا الكن ورون أو أني بس بقول دقيا أنا جوا حاب الله هاي هذا الكن رون بمعها وواحد ضيع كسو سيبته وسيرة بمعه هنا وهذا السبب هو كامبانيا أو سكر السودان له هاي أديك سيدي كلت هاي ما وحس هذا القوى وهذا وعادي ويسو حلي هذا القد ده ويسو حلي لكن مصير باسيبت مش يسقعد قلي سوقه سوقه وحل قلي رجي سيبا قلي سوقه وانا اقول لك ودقنين دقنين بدك بدل قلت هاي هذا القد هاي ودقنين وشاغ يودق يوم عرض كوردن ويتيسو كجو هاي كو هاي هذا الذي هرق هذا ساسا كوجري سبع صحيح سبب طويل فامي جيجا عيال كيجا فرح على قلب وحيد دونا يو وحيد دونا يو وحيد من حال هذا إن قفكي دونا يعني هو حاجة شيء أنا حاجة شيء لكن غير كيجا يويد هذا زين سبب طويل وما حي ما قلت هاي إنه تيجي قصة ما هي كامباني وضبط كل سجدين يو فاض كن ديسنتراليزاسيون ويا فاضت كلاس صوص على إنه een uu ila tartamay uu yiraahdo uu isaga maaragtay suutiyaas uu siiyo uu bobilay uu sameeyay population ama maaragtay bobilaire uu ka dhigay inuu isaga campaign u sameeyay ma kula tahay adiga oo teebis kulu oran lahayd taasi kulu oran lahayd wax kale uu soo saari la wax kale uu ku oran lahayd ninkan police ka hayst laakiin imi ku waa digniin buu soo saaray mahadii maxaad oran kareysa hadii aad aragtay waqtiyada soo socdo hadii xisbigii teegis baa la sharci gareeyay waxa loo ogolaaday mudaharaadkii waxa loo ogolaaday inuu ka soo qayb galo foodka decentralization-ka foodka madaxweynaha ruqsadiisii baa la siiyay hadii aad maqashid maxaad xasuusan kari lahayd oo maxay adiga kula noqon lahayd bal aragtidaada ma dhici karayso mudda that's not possible ma dhici karayso ah ma dhici karayso ha
مركب
مايا هدي هنتي هنتي لبابا يا هنتي اوكي واردات ودات دات كو وحوين عايق قفك معارض كي وحبا لما سمين كرواد وعلا اديق الدنبا معارضة واديق هلا او اكتفيسي باتهاي وحبا لما سمين كرتي بلا مارك تاقيرو ما سمين كرتي لكن وحن كوري دات كا اتشيقي سواكوا فتحي بكا عايز كسو جي اسكفر ليا فتحي بكا عاكو برجين ايو ايه واركا اي مارك استيستو سبايسو ايه لصادر اون اسكسيقو ايه والله وارونتا كو هيا فعل ايه واحد دقاقلا ايه دقالي مشاردو دي وردن كيو سيبابا وحوصا سعري وين ماركي الرقي جيسياش اها وردبوتي وحاوصو بحيي قابات الاسلام ويو ديك بلو سودا دي كغصو بلاو محمود حربي كغصو بلاو is all the way جبوتي رقوق واقفيال لكن محي واين رجي واين وحي واين داد أمقا مجرتو وحي واين معارض دقاغي مجرتو معارض كلابا عشو سكوي ما دبا خبيي بيسكوي ريدان والس كلا جبيا وحي واين رجي واين رجو وحل إلاوي واين مركا وحي إلاين إسلام تيري لو سودي بي عجلة دلقل يهي بالكوب بضبضبات عجلة جديد لو سودي بي لقل يهي سيدا اسكير برجيو داي لاي مركو حقوق خير ارد دي دادك محالدو كبدلي اديغا اديغا دنبا معارده واديغا ان هلكا كا ودا حدليد كو اوغنahay waxaad adigu qaban kari weeyday qofka kale inuu qabta aad rabtid maxay tahay bal ii sheegni anuu waxan kuleeyahay war waxan waa arshif arshif eeg dhageyso idhageysa dalka ku dhige war dadkan aantidi wadanka sida loo boobayo iyo dhaqaalihi wadanka sida loo boobayo in dadka loo sheego waxa kale kasi fiican waa arshif lu ogaan karo halka ay hantidii wadanka ku dambaysay iyo cid qaadatay iyo sida loola wareegay waa arshif waxa waxaas wax weyn waqti badan baa la gashay lacag baa ku baxdo een shaqo badan iyo waxay u baahan tahay dadaal badan in warka la keeno Mandela ha ma awdan waa iga sheekeen lacagta ay Djibouti xagee martay mise waxa ay keenay wartolka iyo planka ba sidaay kale ila shaqal gala oo kale amidowno oo kale meel ku dhaqaaqnaa iga oran mise waa wadan bay goran cid midnimada diidan baad aragtay cid midnimada diidan baad aragtay Abubakar Abubakar cid midnimada diidan oo kala taga anagu cidna ma qaabilayno cidna ma soo dhaweeyno ma aragtay Mandela xeer ba jiraynaa xeer ka jira ku sheego hay een xeer ka jira waxa weey macaalad aad tahay qabiilna lama aflagaadi قبيل وعيسى كتف سنه هاي ويركم من قنيش هاي كو هاي ابو شغل هاي ان ريرنا لما اتغريو هاي ريرنا لما دافو ذات ذا كواليتي معارضك هاي يو نوت ايفر انت ادو معارض انت حقا سو جوكسيت تراي سانتي محل الهدا مدحوينها محي يس واركينا دباتد جيت وحي سمينا سو اركينا عرورت وحي سمينا واركينا يو سي ايفرثينج كو حاجه جو اركي لكن ما هيسا ما حد خبر دهي واي ما حد خبر ما أول دم متحكى صوفي شدوا ما كشكلي أو واحد أورن هتلا واحد أتغراني قبيل دم بعد تغرنا ويرك وقادي ده أنا واحد كلها هاي إيج إيج يوتي الرد ده تحكى جوجا إلى هاي سوقي إلى هاي بسوقي عند تكاي معارض ما مغنو تيجي سنو ما مغنو وما مغنو محل يرهدا محل يرهدا محل يرهدا ما محل يرهدا داسنو ما مغنو إلى هاي بسوقي because
dadkoogii oo u soo socod waxay arkayaan dadkoogii oo solution u keenin waxay arkayaan dadkoogii oo maxaa leedahay dhaqdhaqaaq weyn waxay arkayaan waxaad tidhi qabiil lama ataag lama ataag waxa mucaaradnimadu maaha inaa qabiil mamaasan ama qabiil yuunis muuse ama qabiil furlaba la weeraro weerar lagu qaadowaxaad halkaas aan kaaga jawaabi afartan sano ilaa maalintii maxamuud xarbi uu halganka bilaabay ilaa joogeena dhegahayaga waxa ku soo dhacayo oo si hoosa si sara si laifa si bebeliga si bulshada baraha bulshada furlaba uma dhiibayna madaxweyne weligiina ma noqonayo maxaa arrintaasi dadka arrintaas ay maqlaya ee kula jooga ee aan ka xanaaqayn maxaad ku tilmaamaysaayo maxay tahay horto kelmad bal iga jawaab taa adi iga jawaab waxaad iga tidhi qabiil lama ataagareeya qabiil lama soo dhaweysto qabiil lama naco qabiil malama yaa tidhi ilaa konton sanaan maqlaynaa ma cid kala mise furlabe furlaba looma dhibay madaxweyne waa konton sano waxaad ku caqli leh ku caalima ku culumo ah dad dhan oo ilaahay dhu ka dhigo qoomiyada oo dadka ka mid ah oon meel ay sidaa loo takoorayo oon aamusannahay annagu maxay kula tahay war furlabe waa dhabar ciise kowdhe ammaanta xaggan iga dhigo warkaasi ma jiraayo ma jiraayo ma ogtahay adu mise ma ogti qofka yidhaahda fuurlaba uma dhiibayno madaxweyne qofka yidhaahda waa qof maangaaba iska personalitiisa qofka uu yaryahay waa fuurlabe waxaad galbeedka ku dhimanaya waa fuurlabe ku jiraa furlabe waa qabiil ciise ka tirsan ciise meel kastuu ku dhimato ku dhintaayo dagaalka ugu gala furlabe waa ognahay dagaalku xaggu ku jiro inta wiilu ku waayeen xaggaa waa ognahay waa lawal ogyahay waxa furlabe waa dhabar weyd ninka oranaya furlabe madaxweyne haddaa loo dhiibo mada ha eg laakiin anakii waxsa u fikirayna kahor adigiiba iga leh furlaba loo diidaya madaxweyne hayde rag waaweyn rag waaweyna oo siyaasiina oo ciise u dhan ii dhagaysade dee haay ma jirtaa mise ma jirtaan anugu kuhi ma jirtaayo ma maqashay eriga baraha bulshada iyadoo lala fadhiya ma maqashay waxaa laga midoobaya sheegaysid waa maxay dee afartan sano haddii lagaa ilaalinayo afartan sano haddii guriga madaxtooyada lagaa ilaalinayo oo toban rabdadood oo gaardiyaana ku meesha iminka haysto tuumbada nuugayo ku isku kulo ku xiga ku isku dhow jufo jufo sidaa rabdado may waarun anugu ma odhanay waxa weeyaan dhibaatadu way jirtaa un baan kuuri midaystii baan ka hadlay anugu markaa tiri dagaalka markuu sa usoo dagaalku sa u bilaabmay canfartu sa usoo weerarto kuwa ugu horeyso ah kuula dhimanayo hog ula galayaa jira fuurle may anugu waxaan ka hadlayn midaystii aad tidhi kelmadii aad tidhi ee midaystii eeg waxaan ka hadlay midaystii maadaama qoloqolaynta iyo qabaailka iyo xumaantaas inta maadaama ay jirto eeg may maadaama ay taasi jirto oy na dhex socoto waxa la midaynayaba dee ma garanayaan kuuri anugu waa taas waxaan ka hadlay kaamaka yidhi wuxuu yahay ma garana inuu sheydaan yahay inuu jin yahay inuu ciise yahay inuu yahay maxaa la yidhahda wuxuu doonaa yahay inuu mucaarad yahay inuu maxaasid yahay ma garana laakiin xaggaa uu soo fiirso yidhi fuurlaba madaxweyne inaa loo dhiibi qof meel soo fadhiistay ma sheegayno shirar waaweyn waa shirar waaweynoon helay gacal baan yaa dadka lala yahay oo waxa lala yahay abti oo waxa lala yahay xigto oo waxa lala yahay faami oo waxa lala yahay wax badan shirar laga qayb galay oo waaweyn oo kaadarka sare ee dowladda dadka siyaasadda hogaamiyo ayaan ka helay wararka marka waxaan ka wadaa maya kama wado waxba maha iminka macna ma samaynaysa halkan hadalkayga waxba kama samaynayso anugu waxa alla waxaan aan ka rabi iyo waxaan faa'iidee leedahay male oo waxbana nagama qaadi karto cidna waxba kama qaadi karto annaguna waxuma soo kordhin karno dadka nin walba ilaahay wuxuu ka dhigay buu yahay taas waa taa
ها مركا انا واحد كوضا انا واحد كوضا وان كوضا اما حسنت ما ديستان كوضا ما ديست كدنه ما ديستان كوضا ما ديست اد كهليس حدي ده وها انا كهلش انا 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 ادو كهلش انا ادو كهلش ابو بكر ويا لا ربا ان انكم كدلم ما ان ادو كهلش ود براه بلشده كل كله لجو عاية قبيل دن وعيسى كم ذا إلى أفرتن صنادو دولي بلجو جسوع العليني وهم هل كان مرني كي كلان هل كأدرني كي كلان يسوي داريني كي كلان موسو دقني رواد هيسان النقر عنك ما حد يرعى جيل هلا بو نكيل هذا يدايو ومحمود حبيب الله قاضي دو بلاك هيسان النقر قاضي ما فهم إيسا واحد كلو الله قاضي هستن كلا تراهو إن إن وادي الدار أنا اللهين ود البلد جاي إيه ومحمود حربي كل كلها مقدس أما أنا نكت إحنا نقدره دولة الصومالية دي على كل كل هذيني دار أنا اللهين ود البلد جاي إيه سنتين صحيح لما كوش لا ها قول حدك ما عرفت كمرك سواركو سنتين صحيح لا وريا بس يسوي إني ما ده يو البيت كي يسح كيسياش إيه أورني كان وفر لبيت كان وسعد مثلا كان ويونس مثلا ما رجع أنا وإسكلاه بحقه وصو أدر ذات بركة جبوتي because جبوتي إلى ما إنك mentality إنه we are very sick وحنا هاي very sick بنا ما وح ما وح ما تعرفينا إيك قبيل ذن والله وعجيب بركة خير بقول جينا ما هيات بوما سنت أدي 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 السلام يا هي أدي مرا مسكيري سوق بتاع قف كم مرة تسوق بنا سكيري وانك سوق بنا يا ذيكنا ها السلام عليكم السلام عليكم ورحمة الله عليكم السلام هيا وين هذا برنامج كذا شاربتي وحن كهلين الموضوع عن كهلين وحوها أتكن إسماعيل عمر يا عبد الرحمن صورة حمراء عبد الله عبدي معط سرة أو سوسي بتيبة أو أد يا أد مارك مهمه هو لقص أو كسوسي تنكاس مسوى حويان وهس للجلي أو مارك إن كامبانيا هاي كلها تهاي ما حسك فهمتي مرت إيه إن لا بوي تاع لا بالواقع يعني لكن وقت كان حاضر كامد بينو تاعن حدي تكلنا لا أركو واحد إكره وواحد لقدر بقى إيمانيو مركا أنا مرت حالة مركا عطك مغلي مرت موريس وواقع مرت الشيء كذا عطك ما واحد فيلنا معها أو بس كسوسي بينا معها رجعنا شني أفرت صن واحد من شلف فديان سر كم بحضو إيه ساعه كان سير ويكب حلا او ما انت دور رشيرو سرتو دو وكاله ساعه هي ما كدن بده شرعي ساعه ور ليغا كان هي لكن رغاني مركي كليود يهين واخ كبخيا ما جرت الا واخ اوو تلا غلان يو ها تابن ام سنهي ما شاء الله مركا تا وحنو امني هادلكنا هادلك لو كدب جرا ماها هي انو كما دغنا ان فكيه بوكا عن ايبهي اما ايدينيا لكن يدا ولا سو ديبي وارون يدا wixii ku dhawaaq laga yiri oo loo soo dhiibay oo waa maanta da qof miyadii aad dhex fadhiyaba tahay marka sheeka ceenkaas lagu soo dhiibo taa sidii baad u tabinay de dadan baa sugeeyay dad baa sugeeyayba Soomaa dadkan dhan baa sugeeyay iyaduna sidii de islaan hooyo ubadkeega furan u iibinaysa aan baa loo xoo iibinaysa ayay wixii u soo heshabay de u soo guraysa ha daa taa ha marka iyadu hawsheediba iska wadataa oo codkiiba ka codkii loo soo dhiibay iyadu de codka kuma oran karay darta ilaahay baa quluubteeda oo codka adeyd heshiisba kula ahayd waxba kuma ma oran karay haa codku waxa weeyaan waa cod loo soo dhiibay oo isteesto waa dad sideen oo kala ah maad adiga ku soo gali kartaa ku oran kartaa war wax caankaas aan arkeen maqlay ka hadalba ku oran kartaa boqol baa laygeeyay oo laakiin anigu aanan qaadin ilaahay baygu dadan baa miyadiyaha dhaxfada ha dadan miyadiyaha dhaxfada way sheegay waana la soo halay waxa ka hadlaba nilgeeyda oo waxa noola soo dhiibay xitaa sawiraba lagu dhigay marka iska esta taa samaysay miyadiyaha kula joogka mucaaradkeena ku shaqaysataa esta esto marka hadalka baan ka hadlaya hadalka waxa weeyaan Abdirahman Tegis sida maanta aduu hadalka kaliye ku waajahno nin kasta oo ninka mucaarad ku ah ayay ku waajahan tahay hadalka haye ama ha chiefo ama haddayo anuu hadalka waxaan ku yaqeen sanaaday inay horta run ay tahay miyad cabsootay durba
ما ما عبسوني ما يدون خصوصا وضع إما غير هذا كان خصوصا وضع ما يدون خصوصا وضع هذا الكاسي إنه هرت الدبيا وحن هرت مر إيري هذا الكوارن وقلت له قاله لين كان واني رير كيسي ماشة دكتي ما حيا بين مسكوشين هو وحي أولها ينقرن كلها أنا دبضو دكتي نين رير كيسي إيه مالكي إيه وحي أنا دبض فديها وحي هرت إنه قوض عفرده وحي ده أنا قوها الله وباور كيسي بو هلا ذي نكاني مركات سيدا بو أسو دي بشي كدانو أركا مالين هرانا أنو دلائف كيكي مانتا وان ودي ما سو توريني مالين هرانا بيين لايفاف كان إربيبي دا فتاين مرنات كان سوعة هيل قرنكو سوغة شامان قراتي نين با سوغة لي وحو إلي هاد إين كوة ديبا دتشوغة وو عمباري kuwa kalena wixii ilaahay dalka jooga inaga noo eeg buuri ee qalada dhistay walis aqlada la isku yimaan buuri 77 iyo jarbiye waxba la isla dhici buurud hubad magacdu uu sheegsheegay oo aqlada la isku soo galay buuri ee anu taaban si maqlayahay tii xalayna markaan arkay raayigeega waxaan niri horta waa wax dhici karta baa laba mid baan adigana ka faa'iideystay mandelo xalade horta maanta ilma had dhashay waad ka cabsoonaysaa inuu iyo jeela shaqeeyo warun iska da qof shisheeye qof aad maanta isku aamin karaysid hooyadan baa jirta qof kale haddaad hooyo leedahay hooyadan baa isku aamini karta id kala meeshan la isku aaminayo haddaad reejigu tinay ma jirto jin afaarid id kasto odaygana la shaqeysta ruwaayad kastana uu matala laakiin bari haddii la nool yahay haddii la arko ragaasoo isla ololeynayo de kampaniyo iskula jira haddii la arko de washay ko chilo la soo metele baan oran karayna raga maanta aan sir ba ka siibay tilileeyahay imika waa laba nin mid waa abdullahi because haday sir tahay ama sida iyaduba ay sheegaysaa abdullahi abdulwarkan sirahaani ugu soo tabiyo raganaayo ma saakra abdi wala babiin laha mootaliye laakiin haddii u fiirsatid erbeebeega gabiyeega dhan way wala aamusan tahay waan gartay maalin dhaw waxaan maqlaynay waxa faraystay gudiga xisbiga erbeebeeda waxay ku faraysanayeen ka hadlayaan ninkii la soo xulay qofkii hoggaamin lahaa xisbiga ee maaragtay fod ba soo dhaw bisha maashi waxay tahay maqana bilbay sheegay 18-keega marka waxaan fod ba soo socda fodkani waxa la rabaa in qofkii wuxuu xalaaleynayay qofkii wuxuu xalaaleynayay leefkaaga waan daawanay fodka waan maqlay waan ka arkay raadiyoga uu maray oo maxay ahayd idaacadda uu maray Jabuuti in maxay ahayd arrintana way tim dawaaniga kule Mandela hadii la arko ragaas oo wala socda inagu waxa warumahayna in waxa laga hadlaya waa qofka fikirkiisa iyo sidii wax loo arkayn ba laga hadlaya ma garatay hadii aan aragno metelamba ragaas oo wala socda de waxan filim loo sii jiro oo de halyeey laga sii digayo qofka uu yahay anaga de maxay ahaydeen kama dhigno isagaan eedeynayna may eedeynayna kama dhigno laakiin waxa weeyaan wax kasta waa inaad ka fiirsatid baske anagu badi hadaan media dhex fadhino badan baa isku xirxidna gaal baan xagga ka soo qaadna xaggan kale waan isku keenkeena sidaan u garano fikirka uu maagan yahay iyo logistigu waan u soo saarno waxaan meel kasta ugu jirno Ethiopia Somaliland in Djibouti waxa weeyaan waxaan doonaynaa ciyaarta uu ciyaari doono maxay tahay bisha soo socota ama sanadka soo socda muxuu ciyaar doonaa ka sii fikirna okay Cabdiraxmaan waa taawey Cabdiraxmaan taygiis hadba hadaan ku weydiiyo su'aal kale wax uu ciyaalka madaxweynaha kaga hadlayo ama uu ku caayay haba haato ama uu ku kritikeynayo oo idaacad uu soo mariyay oo uu soo dhigay dadka hadalla waan aragnay oo sida maaragtay radiogan LVD ga la yiraahdo waxay ka hadlaan corruptionka iyo sida ay maaragtay dhaqaalaha u boobayaan iyo shirkadaha ay la wareegayaan iyo aqalada ay iibsanayaan iyo dhulka dawladda ay qaadanayaan iyo way ka hadlaan Elvedeegu oo Maxamuud Jaamac baa ka hadlo oo halka idaacaddan iyo ninkan kale la daadiyo raggan barnaamijka daadiyo laakiin ma arkin Cabdiraxmaan Taygis oo weli madaxweynaha ubadkiisana ataagayo caayayo
إن ما كريتيكين يو حتى مدحوينا هادن سقو كريتيكين ما أركن مركا محي محا عض أرقى أنا أقول أنا دقيسن ودعي كرتين أنا أقول مقل أو عبد الرحمن تيجي اسمه ما جرتا حالا مركا عجلة داس الصواب بحدا أنا جروب كليبا ساكو وحن باري نبرتي جرد باش بيسا هاي وان باري وحن أنا والله إن بدن بان باري هرت وان كأرك واي مال وطاس ولا هذا يو لكن مروي جرتي قبل الدقل الصوت ده هي وروحان هم بليان يا مروذ مدحوينها تاوان تاوان أبين تاوان أبين ها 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 بس تاوان وهاي لكن مر تاسي دوابة هم بليا ما وحلوها هنجب تاسي دوابة هم بليا ما وحلوها هنجب دي وح هنجب هذا كم متمع هنجب ها قبل دي أبد سك صوت دي ها أنا قط يا هاي نجح هي ما يوحان هيا أنا قب عجلة بدل أولي يا هاي anaku een madaxweynaha ma haysano ubadkiisana ma haysano isagana ma haysano ee waxa waan hayaa taayo qodobada badan waan hayaa dadkan waan dhageysiin kara ha marka abdirahmaan tiigis waanin ka hufana inuu islaanta iyo iyaalkiisa ku soo noqdo hufana oo ka baabaasana laakiin qofka marka loo marmarsiinayo mandela oo de adonis inaad iska xaqagtid demo oran karaya ninkan mudaharaad buu sameeyay mudaharaad ka ma ku haysta laakiin then ninkan ismaaciil umar nin qabiil ku faanay iyo hub ku faanay yahay un baan arkay taaban aan raayid aan ha aan arkay talabaad ninkan markuu qof kumaad aragtay in jufadu markay aad ay soormayaan in ka shala xamar hada waa kiisa ka dhawaajiyay marka ay soormayaan in roolayaasha gebi wuxuu meel bay soo joogsadaan media ama meesha doonaan ha noqdaan waa kuwi hadlinaya oo awle xasan markii reerka markii beesha Yunis Muuse la laayay ee bulqool lagu laayay maxay intay soo joogsadaan ay u oran waayeen beeshaas dawlad baa dishay ninkaa baa dilay diktatoorka Ismaaciil Umar anagu ma digin anagu hadaan Cawr iyo Xasan ahay waan ka fayownahay maxay u oran waayeen intay laba kursi oo xamar taalo iyagoo dhul dhan wadan dhan kirak oo kareystay oo republic maasan ka dhigtay laba kursi oo xamar taalo oo mishaarka UN ku ay ka bixiyaan dibitaayada oo maaragta dawlad dagaal oo waliba gacan ku la jiraan inta ay cabanayaan ay bibliig dhan u soo fadhiisanayaan maxay uga hadli waan dhibaatooyinka wadanka ka dhacaya xasuuqa ka dhacaya dilka xariga waa dhibaatadii lagu sameeyay cadaalad darada maalin walba wax dhacaya maxay uga hadli waayeen waxa weeyaan waxa dhamaanta waxa cadaatay ma ku sheega markii shan fiidiyooga aan arkay dadba oran jiray baraha bulshada ku jira ma maasan ma shiri karo wax kuma diidi karo oo Ismaaciil baa baabinaya waa kuwa shiray waa kuwa wax diideed arkaysay ma garatay waxana inuu isagu laaqabi ogyihiin waa kuwan diidan oo ee shiray Cawli Xasan meesha odayaashii gib waa kuwa soo fadhiistay adigii waa naga wala daalanay laakiin marka laga leey war meeshan waa qabiil waxa haysto war walaalahay oo qabiil ma haystee waa kan oo sidaasay fuuana ninkan baa haysta anaguna kamid ma nihin awlaadeedana waa kala hoos baxayna maxay u dhihi waayeen may kama oran may oran nin Xasan Marra la yiraahdo oo yaa oo waaga hore waxa la yiraahdo isagoo erbeebi waa afar waxa ku oranay eeg Mandela haddii jirto adku sad lama qaato marka dadkooda ku u liita marka media lagu soo fariisay oo ciisa ku garab yiraahday kama dhigna waa lagu naxaya kama dhigna waa lagu xaqiray waa lagu yareysanaya insha Allah may waa soo gabagabeen marka waa soo gabagabeen marka dad liita baraha bulshada lagu keenaba guuri oo maasan kuma jiro eesaanahay kule waxay ka dhigan tahay hadalkaasi qofkaas waxba kuuma qaban oo ciisanimana muu dareemine reerka mamaasan ciiso xaqiraya wataawiyan laakiin reerka hadduu ciiso xaqiray ma ku sheega dadsada shalay toolaba ay u fadhiisteen ayagu markuu odaygaas ilaan iyagu ka dhashay nin xun qabiil un buu leeyahay kowdi reesha waa todoba oday eeg mar taabiloogiiba haddii ciishadii aan soo qaadno imise meesha ku fadhiyaan waad aragtay war waxa anagu waan ku hufanahay ma yiraahdin war qabiil baa la haysta ma diidan ma
كما عبسودا واي واي سوبان درقر واستبا فردقان شيخ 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 وح وح شيخ الله يراه عبد الرحمن محي لده محي وشيخ عامة يا جبوتي بوغضي وحن اركيني نيكي محمد جامع ومارتي سرفين يو ومارتي وردق ديقى يو كيك يو وحي تموي هر ديقى يو شيخ يدي وضن جبوتي وضن كان وضن علوم له وحوها وضن هو إلهي علوم السياسة دون طبعها تقوى كوا علمي لأي كوا عاما أبي وضن دان ويانو إلهي داد وسيا داد كيس كراميسا ودوكتا علوم دي وضن كا سيد الله حيري إيا سيد الله عيمدي إيا سيد الله كلا فردي وضن كاللوغة ساري waxaa la soo reebay nin Hussein Cali la yiraahdo oo tabliiq ku soo baxay oo deeyay inuu isaga shakhsiyadiisa macnaananayo laakiin siyaasadda uu hoos joogay ee uu taageerayo iyan maaragtay wuxuu nooga sheekayaa berigii kontonkii nabiga iyo Cali sallallahu alayhi wasallam asxaabihii iyo dhukaan buu nooga sheekayaa laakiin dhibaatadan wadanka uu dhex joogo iyo ninkan boqorka jahaakirka ee meesha joogi uu sameynayo kama sheekeyo marka kama hadlayo marka waxa la yiri haddii aad wax ka qaban kari weydii xitaa ka haajir baal yiri oo inaad ka waa kan u duceynaya ee dhex fadhiya ee culumadii roolkii culumadaba loo dhiibay isaga iyo ku kala oo ee fadhiya idaacadda ee ka hadla idaacadda baleeg laba nin baa loo dhiibay culumadiiba laba nin baa loo dhiibay ku dhameeyo mid waa nin idaacadda fadhiya oo idaacadda la wareegay oo ka hadlo oo idaacadda isaga loo xidhay oo idaacadda ka hadlay la yiraahdo wixii xagga idaacadda oo dhan isaga ka hadlo ninna waa kan adeerkay sida wixii quruusha iyo wixii dhaqdhaqaaqa iyo mujtamac meelaha lagu qabanayo markasyada waa Hussein Cali waa adiga arkay diinta gashay culimadiina in sidaa loo qabyaaladeeyo oo laba nin oo mamaasana looga dhigo maaragtay culimadii Jabuuti inay yihiin labada nin ee wax laga weydiin karo ee midana idaacadda Jabuuti wixii ka baxayo uu ka hadlo midina uu waxa la wixii tabliiq iyo maxaa la dhahaa markasyada iyo culimada dibadaha noo imanaysa iyo kuwa shirarka laga qayb galay iyo inuu isagu ka qayb galo waa qabyaaladda culimadii gashay ee uu ka leeyahay waxaan awoodan kuraasida iyo STS-ta iyo ciidamada iyo dee waaba hubkii iyo waxbaaba yaalo laakiin qabyaaladda xitaa ilaa gashay maxaa la dhahaa culimadii maxay dadka reer Jabuuti uga hadli la inay afka uga haystaan oo maaragtay arin waxa su'aasha mandalo eeg su'aashaas ma ku sheegaa dadkan anaga nagu haysta naga le reer bad u socotiin naga le maxay taa u arki waayeen taa eeg diintii bay xidheen gaaneed ma xidheen oo adiga idaacaddii iyo tabliiqii ay xidheen aan dadaa haddii xumaantabaad aragta saad ka dhawaajisay qalbigaa laga nacaa haddaad yani gacmaha ku bedeli kari weyda afka ku bedeli kari weyda qalbigaana la nacay qalbina kamuu nicinib dameesheedu uu dhex fadhiistay taa waxay ka dhigan tahay waragana way tashadeen hadda ciise muu tashanayaa oo siday raggaasi u tashadeen buu u tashanaya mise taabu ku jiraya miya ciise isaga xaggaa isdhigay ka dhigan tahay ciduu reerku doona fuurlaba ha noqoto cid nool oo on leenahay cidbaa nool oo maaragtay aan reerka ahayn ma jirto oon leenahay cidbaa waxaysay oo waxaysato oo faa'iiday sheekhoogii maandalo iyo maxay ahayd iroolahoogiina damqanayn dhibaatada ciise lagu sameynayo laakiin kursi markay noqoteena damqanaya dhibaatada ay sameynayaan ragow sameynayaana damqan waaye dameyna ahayn ragta shadameyna ahayn waad markii la xiray waxa ka hadlay ilaa dumarkii gabdhihii jaaqiyadihii YouTube-yadii dadkii wadaadadii culumadii cid wal Soomaali meel wal oo joogto caalamka ayay ka hadashay ay ka soo wada jawaabtay marka waxa weeyaan intay arinta caynkaasi arin weyn bay ahayd oo waad arkaysay dumar gabadh buraanbur qaadaysay oo waxay tiri waxay marisay Ismaaciil oo waan ku jecelahay aad baan ku taageernaa halyeey baad noo tahay Soomaali baan Soomaali baa tahay adigaan wax nala qabtay adigaa ma aragtay dowladnimadeedii noo soo dhisay waxaan kaa codsanay maanta walaalkayow ninkaa naga sii daa oo sii daabay kacyay ugu soo gobiyeen nacab waa halka ugu dambaysaan ku sheegayaa waa qiiro marka cid tidhi oo arintaasi waa arin weyn oo midyaaga qabsatay waa adiga arkay wix yar la hadlaba waa adiga waa laga jawaabaa oo kolka qof hadlaba waa ka adeerkiisa midyaaga baa lasoo fadhiisiyaa midoo mid baa jawaabtii bixiyo reer yidhi waar arintaas iyo masiibada Jabuuti ka dhacday xasuuqii loo geystay dadka waxaan ku dhahay halkaa ka dhacay xasuuqii loo geystay ninkii bile ee maaragtay dilkii loo geystay madaxtooyada horteeda lagu toogtay ee labada birood gacanta ku sitay ee maaragtay andikaabka ahaa ee maaragtay war waxaan ku noolaalnasiiya
يا نكي لها ميرو هوب كوكات ان هاي سلوى غامودو لوى غامودو كوكاي سلوى برود الى هاي بلا لراوى غرانايا لك ريجي متنوى غرانايا وكيل توكتي ريتكا هاد ليسو مجرته مركا هاي وحن كوري ماندالا ويدا ماشاتال إنك شاكو شاكو ويدا ماتي ورقا مماسن مركي كرسي وي نقطة وي هالامي مركي أذي دانا هاجي تاوي كوي هالدن وي لكن وحاوي يان رقبا لو باهايا سيدا رقا سوا وغو غر فريسان يان غرطو دا وغو غر فريسان والله بحوي حوغا ها وحوغا لبا حوا بطابا ماشا لكن شاكبا لغولايا هاي وحبا جراء وحبا حيرينينا وحبا حيرين وحقصلا وحبا حيرين وقصلا غنان واركي كمي هذا تابع حكسو كيسة تابع ما أنت مين ليها قيد سيسيبا إلى سوامالي ذي بدم قتاي وكان نحري أرنتا إنك الدوليها لغوسة مين ما قرتاي تاحي تاكمي دم قني راجع عبد الرحمن عيلي لا نقرت لكن توضو دي كرسي وي كتم ما وحي وي كهل لنا وحي لين وحي كهل وي كهل لنا وحي لين إمبلاس رنبو لغو توقتي هيد بيدان ولغو ديلو وكاب ما ها مساش كلا سوق اللي ها ساسي ها وكاب إن الدليل هيد بيرين تاو حا كدرن تاو حا كدرن نتكلم ماشة تعالى فؤاد وحا وحا حكم ككوري ذي وحا وين واشوف فيلم ها واشوف ويه إيد اللو دليل واشوف فيلم بكمته ها كم مر خاطيك فراين واشوف فيلم وها ها مركي أن أرنا إن أنا يري سنة رنت عبد الرحمن إله وحا بكرة تمكوش إنتو ميديا سوافر سنة أن أرنا ورنيكا مرخاتيكا فوريا إيانيكا حكوميا إيانيكا لو ديلي ورير باش ورير مكان أورانا ما يدن قدي وينوغو قسلين ويسوبان دي مركا وينوغو قسل ويا حدي تمقانا يا ريركا عبد الرحمن إيليا ما ندلو تاوي كد مقلا يا مركان أورانا ورماشا جوفا هايستا وانوغو قسلا أفر والوالا نوع نوع لصدرا مركا لكن أوليال سدا قولا قرمي ورجوفا ما هايستا إنسو وإني تاجن ناحي تالي والله ما جبتو حتى هدي إرادينا طول الرميسان ما وحا مانتا أو طاليس كو سامينا يوم وحا غايا لي ما جبتو تقفك مانتا اللي ماما سنبان وحو حيرينا يا إيسا نهاي يوم حايا وحا أرطر وعيدا كلابح ميشا رقا سي واي تشتدين أضو ما تشان إيسا وكور إيسا إيسا مو تشان يا ورقا مسكقبان يا وابتا وحا ميشا تالي لكن هذا ليه دي هذا ونكسر العلم يسون عجلة دي استوارة دي إيو نظام بوحكو أجا والله وحبكم يهلس أنا وإنت عم نكسر بالجبين هذه أذ أذ بنكون سلام يا مركا إن شاء الله وانك عجب هذا العلم ياك طيب كلك السلام عليكم والنبى يسوق قبل هاي ما هذا وهذا ركوع أي ما هذا البوهري إن الله رايو أدونا أبها الله يرحمه ديريه أذيك ديريه هدون ألف باء تعدا أودجين هدون ألف باء تعدا بأودجين بوحبان نقومن نقدين واقع كرد سوار بوف رايو مارك سدوح لا قروب راي وأذيك عاركي جامعة نمو قلين هدون إنك جامعة دو بسيلها مركو دكسي سر دكسي هوس دكسي دحه إلى جامعة هدو أب بسيلها ترجع وحبي بن لها يا نضتك ويفهم لها يعني دبعتوين كجرو وين وين قيمين كري لها لكن كرد سوار بوف راي مركو براي ماركتي ألفا بادي ماركتي ألفا بيتادي أمبو يريد جامعة داي نقو دوتونتا إيا الليسيق إيا واحكا وادي عاركي يدى ألفا بادي بي نقو حيستان إنو حكوما يار إلا مالنتي ور إلا هون حرست يا فراها إسماعيل عمر قيل لي إيا المادردي إيا عود دقا فر شيطان باي بابرتان باي انتي دمبرا هاي وإن كارتون بي برنا هاي وكاقو اي هاد ديري ور باي مهرينو دنكي دون عس هذا عادي إنك أنا وهاللي نجبرك لو تهدر هاللي يصير كل وروان لما ينام ملايا ها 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 وحويا أنا مهمد وحويا ورجل وين تشهدن ها ترى ما تشهدنا ها سيب الرجع ما أنت كوس عطيه لقول لي سيوا يونس مزيفور حبيا الغرقرين والله عيد لور رويا ماركين مساعد موسى لور رويا سعد موسى وانو رون هاي من مقالنو ولا الدوم بانو رون هاي من مقال ورديق بانو رون هاي هرونا نو رون هاي عيد لو رون يهاي ومارت اللي ليه يهاي ما انت والو رون يهاي وارجو الفضان انو قوك يهاي وحلو رون يهاي
labad wajib u yahay xaalad amba waji wuxuu waji wuxuu galayaa in ragii hadalkaas uu ka soo baxay wax laga qabto ama Cabdiraxmaan ha falqaynta iyo fikirku uu saxsan yahay inaad ha waxa aad u yahay falqayso oo la ilaahdo tanna way suurtooda waa kun ma garan laakiin waxa weeyaan horta ninkani meel uu ku caayay anagu ma hayno ma hayno ma hayno waa waxa uu fadhiyaa bagabihiisii wiilashiisii maxay kursigayga ka doonin maalin walba hees socoto waa linacaaya maahayna wallaahi ilaa iyo kuwii dhintay baa lasoo saaraya waxa weyaan naadeer runtaa fiican ma garab xuseen cali quruushka odayga quruushkaan rabaa inaan in yar kusoo noqdo ma garab horta odaydii waa kuwii cabaada iyad aragtay dee erooliyi caalimilgooga xamar inay wada joogeen raggaa iyo bariis baan ka yaabay aakhira waxaan ka baqayay waa laba kursiyo UN-tu mishaarkiisa bixisa waxay ku odayaan oo wadan dhan oo ribibiliigana dadkii bay kala wareegeen hantidiisii iyo dhulkiisii xitaa inaadan xitaa ciisaha galbeedka lagu xasuuqay kursigii maanta annaga ciise u fadhinay jabuuti haan iskugu tagna way odhan waayeen sababtoo ah waa waxay raalli ka yihiin eeg raggani si aan direct mooya iyo iskugu markhaati furaya dhiigga ciisaha shaksi hadduu noqdo iyo hadduu noqdo reerba ma aragta si aan direct mooya iskugu markhaati furay laakiin waxa weyaan mataqaana dee waxaa maqli jiray lax walba meesha ay sidigtaa lagu qalaa waa run lax kasti meesha ay sidigtaa lagu qalaa inuu intuu marqaamo oo markuu fandhicilanayo idhaa aabbaha wase xabad baa nafoorka kaa saari maarag saaqeed fooqal saaqeed waayaal suuq weli iyaalkiina kartiyagu ku jira hadalka markuu ninku uu lahaa hadeernana waan idhi ma cabdilaah cabdiyow sidaa dheh buu uga jeeday mise isagaaba hadalkaas lahaa madaxan baa soolad ka saaray cabdilaahi cabdiyow sidaa dhan maahayna isagaa lahaa sidaa haddii kale cabdilaah cabdiyow dheh buu odhan lahaa jarad kumuu shubaynina isagaa afkiisa ka lahaa waaru isag fadhiyeen ba labada nin ee kuogaan arkaya anigu isag fadhiyen waxa waxba kama jiraan waa message naloo soo tuuray magarad kacabsiiye weyaan wixii baa soo gaabaabsi noqonaya awel waxaa naloo diri jiray basaska marka raaca mid sbsabaahebel baa gelin kala wadwadaa la tumayaa markaa naloo jira waryaa hebel baa la casiray shan bilood kadib baa la casiri jiray magarad iminka odaygii isagaa soo fadhiistay wuxuu yidhi mala war wuxuu yidhi malaa dadku waxma gaadhsiiyaan ba dadka adu gaadhsii buus yidhi waka waxay laakiin annaga muhiimadda waxa weeyaan waxay inoo caddaysay hadduu xanuunsan yahay iyo hadduu miskiid ku jiri iyo hadduu xaafadda joogaba ninka amarku ka fuli inuu isaga yahay annagu horey waanu ogeen laakiin in la taabsaday inaad irtahay ma garatay anu maanta waxaan ahay mataqaanaa maanta iyo berriba teegis baana gardarnaado anbaa saxsanaado nin kastoo tal ah oo ciise sheeganaya maqaan oraka horta iguma jiraan bade maaqaan niga waxay meelay inigu jiraan laakiin nin kastoo 12 sheeganaya maqaan waa inuu idhaahda maanta haddii